guddiga amniga iyo nabadda ee ururka midowga afrika ayaa maanta kulan gaar ah waxa uu ka yeeshay xaaladaha soomaaliya gaar ahaan ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira kulankan oo ku qabsoomay aaladda suunka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay wakiilka midowga afrika u qaabilsan arrimaha soomaaliya francisco madeira intaas kadib golaha waxa uu soo jeediyey in wadahadal loo dhan yahay dib loo bilaabo si xal waara looga gaaro arrinta doorashada iyo ismariwaaga siyaasadeed ee soomaaliya xilligan ay wajahayso guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda midowga afrika oo madasha ka hadla waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in iyagu ay fududeeyaan wadahadal u bilaabanaya haddii ay doonayaan dhacdada soomaalida si markaasi miiskooda hadalka loogu dhameeyo isfahamka iyo midmidowga siyaasadeed ee u dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dowladda dhexe ee soomaaliya iyo saamilyada kale ee siyaasadda gaar ahaan midowga musharaxiinta ee mucaaradka arrimahan waxay ku soo aadeen iyadoo dhowaan madaxweynaha soomaaliya uu koonga u tegay guddoomiyaha midowga afrikan uu ka dalbaday inuu fududeeyo wadahadal dhex maraya dowladdiisa iyo mucaaradka si markaasi go-aan looga gaaro kama dambaysa khilaafka hariyay doorashada soomaaliya arrimahan dhinaca kale waxay ku soo aadayaan iyadoo baarlamaanka soomaaliya uu muddo kadib 2 sano uu sameeyey madaxweynaha haddaba daawada sidee u aragtaa dadaalada midowga afrika uu wado ee lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada soomaalida ee doorashooyinka isku haya qofka ugu horeeya halo assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh cabdullaahi cali nuur aada baan kusoo dhaweynayaa barnaamijka kusoo dhawow saaxib waan dhawaa cabdullah waan ku salaamayaa rabadaan kariim adiga iyo idaacadda sadad isniga dhammaan waa idin salaamayaa waayahay salaamullah barnaamijka markii aan ogolo walaalow waxaan u malayn doonaa soomaali baan wax badan baan ku celceliyey haddii soomaali heshiin weysay cid kale oo heshiisiin kartaa ma jirto boorso dollar ayaa soomaali dhex wareegayso waddanka iyagu rag buu u gadan yahay haddii alla kuu roon yahay raggaasoon la iska qabanna ama afrika ha gasho ama yurub ha gasho ama maraykan ha galo dhexdhexaad qaramigeed ha gasho cid kasta ha gasho wax guul oo laga gaaraya male waxaad arkaysaa bil kasta in boorsooyin dollar la qabanayo inta ka badan oo mataqanaa aan la qabanaynana ka tira badanna soo gelayo walaalo waxay noqotay interestii oo mataqan soomaali waxay noqotay laga shaqaysto gudaheeda laga kala shaqaysto iyada laysu adeegsado markagaari kartaa ma jiraan qarama midoobaan wax ka gaari karin ilaa mataqana ayagoo isu yimaadaan oy dantooda gartaan dantooda inay gartaanna waxaa keliya ku imaan kartaa in layska qabto ragga boorsada dollar iyo mataqanaa sanaatiiqda risaasta la dhex wareegayo oo maaeego dollarkana ciidamada xitaa soo dhex galay waaye cabdullaahi marka la eego ururkan midowga afrika dalal badanaa ku jira oo qaaraddan afrika ku yaalla soomaaliya qeyb bay ka tahay madaxweynihii waawgeed konga ayuu tegey arrintaasna waxa uu ka dalbaday midowga afrika in ugu yaraan ay fududeeyaan sida wadahadallo iyo miiskooda halka wax loogu dhameyn lahaa marka laga tago beesha caalamka afrika midowga afrikanaa diyaara unahay inaa dhexdhexaadin ka horeeya konga ayuu tegey madaxweynuhu konga wixii ka dhacay adag tahay wixii ka dhacay adigu haddii berigaas aad ma yar ahayd annagaa goobjoog ahayn wixii ka dhacay congo ma fahantay haye sakiira gowraca baa ka dhacay waxaa ka dhacay naagta urle in la bo ilmaha laga soo rida inta la bireeyo in dad la gubo weliba laysku laayo baangada iyo tooriyo laysku laayo ayaa ka dhacday tooriyo oon xabad laysu adeegsan oo guryaha inta kor khasaarka laysheegeli laysku guro ayaa ka dhacday haddana waxaasoo ay ka noqdeen xalay dhalay adduunyana madax gelin ayagaa dad kashaday bay yidhahdeen war masaan baan noo tala ah qabiiladii la gumaaday ayaa xalku ka yimid waxay yidhahdeen gumaad muhamad noqdo aan nabad qaadan ayay yidhahdeen kuwii la gumaaday ayaaay aada baa umahadsantahay cabdullaahi cali nuur ayuu ahaa oo muqdisho jooga waxauu ka qayb galayay barnaamijka madasha shacabka ee telefiska shabelle qeybaha hore ayaa la socotaan waxaan eegaynaa midowga afrika oo war cusub kasoo saara arrimaha soomaalida halo assalaamu calaykum calaykum asalaam asalaamu calaykum reer shabelle t v waan idin salaamay waa faadimo ibraahim ismaaciil joogta argaysa faadimo aad baan ku soo dhaweynayaa midowga afrika wuxuu yidhi diyaar waxaan u ahay inaa fududeeyo wadahadalada soomaalida iyo hogaamiyaashooda si ismariwaaga siyaasadda xal looga gaaro bal kulanka midowga afrika iyo xaaladaha soomaaliya ka waran maxaa kaaga baxay
هرتاني جواحي إيجا بحاي مدد حوينه ومركو هالكات تجاي حوجا ير على اليوم بيجو ترى يوم حنسلها ملها دا مدوق أفريقيا ضد الصومالي حيل بيس صار ماي لكن مدد حوينه كونغو أو أمي دوق أفريقيا جدة مركي بعرنتي كربو قاضي مركي بوحي بحجي حرم تمي دوق أفريقيا أو يدي بالكاد ضاد أو عرنت الصومالية إن الدلان دونية أهلا وسهلا بالي دوا لسلو دوايي arintaas horta wax ku soo hagaagtay madaxweynaha dalkii Chad oo isaguna geeriyooday iyagana meeshii dalkiina calaaday uu lugta kula jiro marka Soomaaliya iyada meel fiican u maray horta xaaladaas soo dhaxdhashay mideeda kale anigu mid ugu Afrika xaaladiisa inuu warkan Soomaaliya meel saarayo way cadahay hadii Ilaahay yiraa sababtoo ah mar waxa jirtay mid ugu Afrika isagoo South Africa ku shireeya la yiri al-Bashir baan qabanayna maxkamadda adduunka waaran soo tartay gaashaankay u dareerona waxa yidhaahdeen anaga naga dhex qaban mise maxaad noo haysataan marka Soomaaliya arinteeda ina meel saari karaan shaki iiga ma jiro laakiin waxan xoogaa ka yirbiya diiday warbixinta ka soo baxday urur goboleedka iga waxa ku qoran in ay kuleeyihiin heshiiska 17kii maartay September ha lagu laabto oo wada hadal dib ha isula noqdo taasina waxay ka hor imanaysaa in jahayntii doorashada qad iyo cod ah ee baarlamaanku sameeyay waayo dhinaca kale ee midowga Afrika laftigiisa faadumo wuxuu ka dhawaajiyay in muhiim ay tahay in la helo wada hadal loo dhan yahay oo xal looga gaarayo arrinta doorashada iyo khilaafka hareeraha siyaasadda Soomaaliya hadalkiisa waan dhageystaan oo afayeenka urgobeladka igaab marnaba umaan qashuucin haduu yiraahdo xaaladday maanta baarlamaanka Soomaaliya go'aanka ku gaareen doorasho qof iyo cod ayaan gudigi qof iyo cod kala qowaatii gudigi kala kala dira doorashada dadban marka gudigi doorasho qof iyo cod ah haday imika taa iyagu isla meel dhigeen diyaar baan u ahay mu oranay wuxuu nagu hadlay afkii Mareykanka iyo beesha in cadcad marka mar haduu ku yidhi heshiiska 17kii September lagu laabto in heshiis wada hadal la lagu laabta wada hadal hal la gala mu dhihin wada hadalkii lagu laabtay buu yiri hadaba in waxa tan hoos imanaysa war saxaafadeed buu xalay soo saaray maamulka Puntland oo arrimo badan ku taabanayo oo marnaba aanu ku soo dabcin Axmed Madobe isagu wali waa aamusan yahay wali warbixin kamaana waayay Faadumo Ibrahim Ismaaciil bal ugu dambeyn halka muxuu ku jiraa oo Soomaalida dan u ah mar haddii gudaha Soomaaliya lagu xalli waayay heshiis lagu gaari waayay hadda Afrika inuu joognaa beeshii caalamkan waad ogtahay iyo halka la kala marayo maxaa ku baaqi lahayd anigu waxaan oran lahaa halka halku ku aadan yahay anigu waan iska wada fahmayna run haddii aanu sheegno waxa weeyaan halka amniga musharaxiinta iyo gudoomiyaha aqal sare oragoma maana laakiin labada maamul goboleed ee Jubaland iyo Puntland inay dawladooda la xaalaan iyagoo isogol ay miiska wixii ka soo baxa imidowga Afrika ay ku dhaqaaqaan xukuumadoodana ay raali ka noqdaan baaboon halkana waxaan hambalyo oga dirayaa odayaasha iyo daayirta yiri annagu nabad baan u doonaynaa haddii 7 sano nalagu durdurtamayay maanta nalaguma durdurtamayo liibaanayaashii lagu liibaanay baanu noqonaynaa hambalyo salaamu calaykum wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuhu hargeysa iyo Faadumo Ismaaciil Ibrahim ayaa ahay do barnaamijkayga la qaybgalaysay haddii aan ugu soo biirtay waxaad daawanaysaa Shabeel TV barnaamijku waa madasha shacabka waxaan ku eegaynaa dadaalada uu midowga Afrika wado ee xalka lagu raadinayo ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magacaaga halka ka soo hadlayso? Axmed Aadan Yarow Baydhabo, Janaay. Haye Baydhabo, sidee lagu yahay maanta saaxiib? Maasha Allah, dabal wax dhibban ma jiro aadiya. Haye, hadii barnaamijka la socotay Afrika waxay doonaysaa in Soomaalidu ay dhaxdhaxaadiso wada hadal dib loo bilaabo xal laga gaaro doorashada siyaasadda la isku hayo maxaa adigu dhihi lahayd horta Afrika dhaxdhaxaadinteeda diidana ku dhe haye marka dadada fasiyoonka nagaashada horta isbiina ninka fadhiga madaniga Soomaaliyeena digiin oo wiin ee kafidii maybuwaaya meelun dowlo horan dareerka wadankii sheegay mafaraas hortan ku jirto horan socoto maana dowlad Soomaali fadankan wali la hamaray ka tato horan socoto nan fada male adalan nan kila fada male dowlad nan nan kila fada male kaste hay marka dhaxdhaxaadin oo maana dowlada oo Soomaali maal helnebaanadiga wasiirintii
ciidamadii isanta wadan shooyo horan ah wali faraayaan isticmaal barama wadan shisheeye mareekan hadda wal magago badan ko maana dowladaas ay burburin koona wala qowl qorne waa maya ee dadar wala qowl qorne maya kuwad wala qowl meenun wal qowl qorne male Soomaali uun ilaa uun digmi koorn uun kisad koorn shisheeyeen wal magale waaye laakiin marka la eego dan maxay noo ah Soomaali ee wax isahay waa madaxdi Soomaaliyeed dalku waa dalka Soomaaliya rajada shacabkuna waa in dowladnimada hore ay u socoto halka muxuu ku jiraa islaad adigu halka wuxuu ku jiraa baarlamaanka hadda oo muddo kordhin sameeyse iyo xukuumadooda imaan iyo inay garab istaagaan waxay mu'aarada tan kala dhaw waayo siyaad darme wadanku ma aqa maamulo jiray awoodaha ka maamulo jiray Soomaali oo inana maana geesi Afrika madan ma era dadmada ka kano doon deegaan yelna sare islaamkana ma dabte wal mu'aarad la era majid waayo muslimayna muslimku wala mu'aarada ma hay oo damaanad galdo goola sharci islaamka qol oo waxa ka baa taab ka shalba fardu ilaahay wa rasuuli oo muurtan ko taafan nagara ilaahay maanada ku muurteen nan wadan shisheeye gaala garab roqto beesa si ay to dunwad laawero uno inta yamaani ni rafaaday ay to hormar fada ayno bay dhaw si uno aqbano buura ka wa marna bay dhaw buura ka dadka mu koy gor amma la mu bisho dadka mu koy gor no wayo yaa aad baa maasanta wala ko ni rimati atla ka qabtay hadiyo diidayaan muurta diidayaan muurta na tobe tan kul dhaw Soomaali yoolayne tan qofo dowladda qor qoyd sangal do way jilay sidii ba hukum dilay lugu soo wishay lugu kuma tikri aan la weelay muarif tikri aan walaal aad baa maanta ay waa daawad jooga magaalada Baydhabo oo barnaamijkii la qayb galay aragtidiisa waan mahadcelinayaa dhaxtaalka barnaamijkan soo gaarna markansa farsamada hagaag markale isma qal wanaagsan meel kasto aan nagla socotaan daawasho wacan waxa ku dhuqanaya taleefoonada ee dadweynaha barnaamijka ee la qayb galaya halo assalamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu magacaagu ugu bilaabay meesha kasoo hadlay soo laale fadhasha ala walaal nakuura kenya magacaagu cali fadhasha ali waye faaduma aad baan ku soo dhawaynaya shabeel TV barnaamijku waxaan ugu hadlaynaa dadaalada midowga Afrika ee halka lagu raadinayo khilaafka hareeray doorashooyinka Soomaaliya sidee wax kuula muuqdaan faaduma walaal macaan horta waa mahadsantahay waana idin hanbaleeynaa saad dalkiini dadkiin ugu shaqeynaysaan Ilaahay aydan xafido dhamaante walaal horta Afrikana waxba nooma qabanayso horta macnagu waa soo weynaynaa cid kasta wax noo qabanayso laakiin mar walba sidoo madaxweynaheena faragelinta u diidayaan horta ani faragelinta u nabacay laakiin aniga inta ay micnaha joogan Dani iyo Axmed Madobe in xal la gaaray uma maleeynaayo Ilaahay inuu bano gargaaro ma ahane waxaan jeclaan lahaa in nabadoonada Soomaaliyeed ee culimada Soomaaliyeed inta uu istaagaan in shacabka Soomaaliyeed ee qabyaalada iska dhaafaan dadka dhibka wada loo jeedaa horta in lagu kacan jeclaan lahaa garad waayahay hoggaamiyaha Soomaalida marka laga tago Axmed Dani dalka madax kale uu leeyahay go'aamay soo saareen shacabkii badi dowladnimo hore loo socdo ay doonayaan fariinta shacabka u dir leedahay inay waxay tahay adawlan macaan shacabka Soomaaliyeed wado ka qof walba doorasho qof ii cod u rabaa ma garad haye annaga doorasho dadban 8 nin oo maana walba nin walba wuxuu rabaa iska sameysanaya ama intuu shisheeye lacag ka soo qaatay qaranka Soomaaliyeed ku burburnaa ma rabne doorasho qof ii cod darna madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaankan waxaan ku codsanayaa inay ku adkaystaan inaan ugu noqonin teendada ay gaalada deganta garad waayahay waa mahadsan tahay Faadumo Sheekh ayay ahayd oo Kenya ga soo wacday waxay ka qayb galisay madaxa shacabka qaybaha dambe ayaan soo gaarnay daawadayaasha kale ayaan eegayaa iyo fursadooda qaadka taleefoonada halo assalaamu calaykum waayahay qadka ayaa ku gaay daawadahaasi labada qof ee ugu dambeysay ayaan eegayaa ee barnaamijkayga la qayb galaysa gabagabaan soo gaaray shabeel TV xarunta dhexe ee Muqdisho ayaa naga daawanaysaan halo assalaamu calaykum
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سو دو مقعاقي مشاي سو عسول عليه. ولا لو حكاس سو عيا مقدشة مقعيقة وحسن. حسن هروق البرامج كان. ولا لو كنا وهاي وحرم عينا كوشي و حاسب إلى سعته وصوماليا وصومالي بأسكالة وحنا من سنة هاي صومالي وحي حليم ويدان عيد حلنا زيني سجير مفهن وان قرتي محايا مودانا هاي هاي حسن ومغدس الجوغا ومحسين هابا القفك كلاي وقودن ببرامج كيلا قريب قليا كدبنو وانسو حرن دونا شبلة تيفي برامج كونس الشعبكا هالو السلام عليكم هالو رمضان ونأكسن سودو ولالي هالو شبلة تيفي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو وسعك لا أقول وأشهد لكيف وأكون أحسن كيف سوى نفسي لذلك كنا يا أرمك أولاد جاشين لأن أود رجل الإنسان برانشيات نوع خوان الإنسان هاي ما جعلك بلا برامج خالص دوني ما جعل أسمع إلا حمد الله عز وجل بار دير هاي بار دير جدو سيد الجوية خاول علي هاي هروق البرامج ده داوني سي صحيح برامج كنت أقول هاي برامج كأمير وافل كنا أنت سوالي جريان أنت يعني كأنت أفضل أن أنا أترجول إلى أترجول إلى من وثائق من أفريقيا أنت كلام لا شعر أنت وحكة ويسير ولا أنت محيط كارث فرع كسب بحث بعد ما أنت كسبت بيسو مرك أنا ريان تيدا يرجان تيدا تاني الأفريقيون واحد عم مارك حروين كلام متكررنا دي دورده قشينا وحيلتها يعني أنت فيه وارن بركة جدا وقت جاي كورال